cabdiraxmaan odawaayow halku dhigaagii matalaad marag leh maxaa iska bedelay madaxweyne xasan sheekh maxamuud hadduu madaxweyne noqday maxaa isbedelay aawa saadaq joon aawa saabir nuur shuuriye aawa senator siciid siyaad abshir buqaari aawa cabdiraxmaan yuusuf alcadaala aawa axmed cabdikaariye qoorqoor madaxweynihii galmudug xilalka aad haystaan yaa ku matashaa war dadkiinnii lama duubnidiinoo ma dhex joogtaan miidiyahana kama aadna soo muuqano bulshadiinna lama aadna hadal soomaaliya maantay miidiyahaasay ka wada socotaa labada walaalaha isla dhalatay miidiyahaasay ka wada socdaan dadkii aad matalayseen magaalada muqdishona nabad kuma haystaan oo shir kaliya ood weyne waxa weeye habba madfac wiifa ayaa lagu tuura ganacsatadiinnii nabadoonnadiinnii haldoorkiinnii marba midaa la dilayaa intii soo hartana hoteelada waaweyn ee magaalada muqdisho ay miciin bideen dadkiinnii miyiga ku noolaayo xoolo dhaqatada ahaana waxa weeye ceelashii biyaha laga gubay isgaarsiintiyaa laga gubay weel biyo ku jiraan loogama tegin noloshaa lagu gubay xitaa qaarna waa la qafaashay meel laguma sheego dadka qaar waxay isleeyihiin wasaaraddu maalmaha Saleemaan iyo Xawaadle ka dhamaalaada dadka qaar waxaa laga yaabaa inay is yiraahdaan wasaaraddu maalmaha Saleemaan iyo Xawaadle ka dhamaalaada warada wasaaraddu dagaal qabiil abaabul meysee qawaariid shacabkii Soomaaliyeed xasuuqayso nolosha ku gubaysa ayay dadkii birtu saareedo waxa weeye xabadu ku socotay ayay dhiiri gelinaysaa waa qaylaqaad wasaaraddu waa xaq u dir dagaal qabiil dhiiri gelin mayso qabyaalad hurib mayso qawaariijta al-shabaab ee waxa weeye labada bil hadda waxa weeye sida qaaska waxa suuqaysa ee birtu saaran tahay ayay dhiiri gelinaysaa qabiilada kalena waxay leedahay waa ladinku soo maqan yahay waa inaad maanta garab siisaan labada qabiil ee birtu ku socoto deegaankii ma aadna tagin oo kuma aadna bixin beejadkiina waxa weeye walba dadkii kuma aadna dhiiri gelin oo ma aadna muujin inaad dhibaatada dadkiina haysata aad ogtihiin xitaa oo aad la damqanaysaan maxaa idin aamusiyay dhamaantiin maxaa idin ka hortaagan inaad waxa weeye dadkiina aadaan shalay markaad kuraasta aad ku fadhisaan raadinayseen dadka waa u baahnaydeen balse markii maanta kuraasta ay hesheen waxa muuqata in afka xirateen oo aad dhuumateen ganacsatadiinni iyo nabadoonnadiinni magaalada muqdisho mid loo dilaya hal doorkiinni shir kale iyo ood weyne maray ku gam'aan mar hore ugu dambeysay hoteelada waaweyn ee magaalada muqdisho naf ka raadsheen xilalka aad haysaan yaad ku matashaan shacabka Soomaaliyeed maanta miidiyahaas ka wada socdaan labada walaalaha isla dhalatay waxa laga yaabaa inaysan hal bil wada hadal waxa weeye qofka kalena uu arko sawirkiisa iyo muuqaalkiisa inuu online yahay miidiyahaas inuu ka arko balse aysan wax isku soo qorinaan laga yaabo ee halka ka wada socdaan Soomaaliya oo dhan maanta miidiya ka wada socotaa miidiyihiina ilaa hadda muuqaalkiina qoraalkiina midna laguma arko war xildhibaanada beesha Xawaadle isla shalay ay fariisteen gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Cali Shacbaan ayaa shir gudoominayay bulshadooda la hadleen fariinay direen fariintooduna Soomaaliya oo dhan ay gaartay idinkana ilaa hadda wax fariina iska daayay muuqiina iyo maqalkiina la laayay yaad matashaan maalinka aad kursiga raadinaysaan sidaas u wareegtaan magacyaha oo la baxdaan xitaa kuraasta ku fadhisaan matalaad marag leh saabir nuur shuuriye cabdiraxmaan odowa iyo saadaq joon filla Soomaaliya kama dhamaadaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud agtiisa laga ma waayo ilaa hadda wax dhaqdhaqaaq laga ma hayo wadaadadii ahlu sunna wal jamaaca gobolada dhexe kula dagaalami jiray qawaariijta waa loo darsaday wadaadadaas sheekh shaakir oo shamsa soo baxdo wana shaafise rabbiku shafa ya qumli ya wali sheekh Yuusuf Direedow al-shiraar halaagi qumli ya wali sheekh Yuusuf Direedow al-shiraar halaagi xadro iyo digri salaanay mar hore kala hortagi laayeen hadii wadaadadii joogi laayeen war wadaadadii waa loo darsaday wadaadadii yaa noo doona war wadaadadii waa loo darsaday wadaadadii yaa noo doona digri salaan iyo xadray kala hortagi laayeen mar hore ماشي al-shabaab ay ku maqnaa wadaadada ahlu sunna wal jamaaca waa ka qaxi jireen hadda waa kana yaa celinaya gurceel iyo dhuuso mareebna habeen dambe ceelasha biyaha ku yaala gubayaan yaa celinaya cid celisa la laayaa maamulka galmudug ka baqi maayaan dawladda federaalkana ka cabsan maayaan wariyaa wadaadadii noo doona
wadaadadii lagama maarmee wadaadadii yaa noo raadsha cabdulow xarunta marwe waa albaabka farxadda lamaanaha fadhi ma yaal heetiya alla waa gaar dadaalna waa mahuraane xarunta marwe waxa aad ka helaysaa daweyn baaritaan iyo aqoon la isku haleyn karo dhaqaatiirtuna waa Soomaali kaana tageen oo mar walba kula jooga dalka dadkayga yaaba wax bartay ajnabi xaan ka jira si aad u hesho ubadkii aad u baahnayd insha Allah hadda la xiriir Marwe Fertility Center oo ku taala degmada